ilyas xasan waxaad qiratay abba ogolaatay inaad reer jabuuti aad hayn oo jabuuti aad ku dhalan. dabcan dadka taa dhan wada ogyahay waad qiratay, waxaad tidhi je suis d'origine djiboutienne. c'est-à-dire jabuuti kuma dhalan, jabuuti shaqa kuma lihin. waxaad tahay dadkii jabuuti ka faa'iidaystay ee aan kuu sheegay ciisannimo kaga faa'iidaystay soo galay baa tahay. waxbarasho helay, waraaqad helay, nasiib aada u yeelatay inaad caananiido iyo caanankoos aad cabtid, nasiib aada u yeelatay inaad waxbarasho tegtid, nasiib aada u yeelatay inaad baasaboor qaadatid aada kusoo dhuftid. haddaba waxaad maanta ku waafaqnimo constitutoire ugu jirtay dalkaad badbaadinaysay waa dalkii, waa dalkii dalkaagu waxaa gaadaya ruta aan kuu sheegay masidi litobi orod etoobiya badbaadso, orod abi la dirgareyo. maxaa adi jibuuti kaa galay inaada falaashaa baa tahay, adaaba sheegay inaad falaashaa tahay. midda kale waxaad baratay dadaad karikatiir kasoo samaysidood kaa cabsoodaad baratay, laakiin waxaan ku yidhi is-ilaaliyo godkaaga biyo kugu gelina. wallaahi billaahi godkaaga war si fiican ii dhegayso, war godkaaga iyo biyo kugu gelinaysa, ilaali aduu ijir. maxaa jabuuti ugu wareereysaa annaga haquley inaan ka hadalno jabuuti oo ku dhalano jabuuti? maxaa adi kaa gala jabuuti? falashaa baa tahay ba, maxaa kaa gala jabuuti inaad raad? maxaa kaa gala aduu jabuuti inaad ka hadasho maa? haddee xun tahay, haddee fiican tahay, haddee meeldhaxaad tahay, haddii ololeyso mataqyaana vah. jabuuti kumaa dhalin, ciyaalna kumaa dhalin, kuwii aad qurbaha ku dhasheyna way kaa baxsadeen, tii aad taadina way kaa tegtay. markaad gabadha inaadeertaada lacagtii aabaheed gabadha inaadeerteeda kaa tegtay aabaheed baa xoolo lahayn ee lacagta aabaheed aada ku fikirayso ay ku tidi ambayo saaxiib ila garab shaqayso ama magaalada gal ilaasoo joogso, wallaahi joogso. maxaa kaa galaada jabuuti? annagaa ka hadlayna se anu de parle adu falashaa bati falashaa baa tahay. gouvernement transitoire baa seegi kama hadli kartid baa adu jabuuti? waa ka bara kuu sheegay, wallaahi waqtigaad soo gashay badrina waa maanta kuu sheegay. marka adu jabuuti shaqa ku lahayn sideed u rabtaa inaad ugu hadasho? ii sheego maxaad lahay hadeer waxba leyskulma haray baa lahayd. wallaahi suweelka kaa dhigana, wallahi baa suweelka kaa dhigana ayrtka jo, wallahi ayrtogles. lacagtaada andikaabka iska qaadina. ana ku fikirin, ana kusoo toosin inay reer jabuuti dhagaca ma taageeraan? malaha waxaad u haysataa jabuuti inuu ciisan la yaad u haysataa malaha taa malaha qalaal casa maamulan inaad waxaad jabuuti ugu doodaysa wax kale maahayna waa ciisa hanuuna ciisanimo warqada lagugu siiyo oo waxaad inti lagugu siiyo oo dhar lagugu siiyo oo tacliin aad ku hesho wax walbaad ku hesho. dad baad wax ayahayn yaad ku sheegay sabab alkoli iyo ku sheegay ayaa adinka alkoli toroton dhan baa ku daqaan shishi eedka dadka degan oo dhan baa ku yaaqay ku yaqaan
adigii wiskii iyo bodkaga mamlika la gaaray 1200 ee social qusayn maxaad ku cabtaa khamru kuma cabtidi alkohol adu alkohol yaa tadcaayaysa oo aan bikado oo shaqaysa kad jibuuti maxba kaamika kama helli karta jibuuti wallah لانه تي ان ايميغران بكوز تي نو با فيس دي ديني دي لا ريبوبليك ايميغران وات سان اروح حق ايميغران يا جبوتي ايميغران وات اي سمي ما ورقه ده لو سي جبوتي اي غاسا كوالا يا الحمد لله ده adoo jibuuti waxa oo dhan ku soo qabatay yaad maanta leedahay cadowgii jibuuti qoriga qaadanaya iriya cadowga nagadaa telefoonka cadowgii jibuuti baad soo raac yaabaad maanta leedahay waa intaa waa kaga baxaya laga bukaay fariin baan kaaga siiyaa dhalinyaro reer jibuutiya waryaasa matal axmed cusmaan huuna jibuuti ma anigaad seelbiga markaad lix bilood kadib xagga timaadi manaad yeeshatee ado ayaa ado idoora nacdal baa kugu taalan kumaa tayado tuugii ma tigid shalaga bedbeen ugu shaqeynaya technicianka wa anagu barantaa waan isku haysanaa bukaa la taageeri maayo ilaa ay tuliinta ku hareersan ee qabyaalada wadanka ay iska idmayso inuu fursad maalin walba qabiil buu soo maqa laba qabiil buu ilaahay tusi karilaya ninka qabiilka fur laba la yidhi qabiilka mamaasamiya ayaa soo diraya dadku waxba haystaan ila bukaaca soo dirayso ninka muhuuna jibuutina waa tegniisiyaan sawirad waxaa uu sameeya marka qabiilada lacaay meeshaasoo isaakh lagu dhacay wlihii maarata musan facebook iyo iktiraxayd unba meesha lagu dhexqaa gaabada ana adiga leedahay waxbaan hooyadaa wasasan laga yan ku dubin ku wasa waana noo tahay aabba ay sakhraan kaatay mas alkoli hadana waxa mudaafad ahna bartay eeda se entiteeda bukaaco lama taageeri karayo mar waa saaxiib wuxuu taageero waa taageera dabcan taas waa mar waa saaxiib waxaanba taageero u taageera imika may maqlaysi yama maqlayo sakaasa walla yama maqlay maya walla yama maqlay maqal ma jiraa الو مقل بجرا انو مقل اسمه ما نعرف هذا صار ده مقل اسمه ما والله مقلا ama lay maqlay umma haddii niga taabis waxa aniga barna saaxiibana waxa anigu taageero u taageeraa dabac waa ku qasbanay wuxuu taageereynaa ana taageero bukaa radiogeega iyo si hawsha u wado waa taageersanahay laakiin ma taageersanay le tribalisme ce qui profane le tribalisme ma taageerno huna jibuuti yaa ku jira meesha iyo odaga kale asaasaqay ee sideentan jirka in cumar la daadaayo inuu fursheedo qutiyad baa dhasho haddaa isku khaldina fursheedkii misiskiiyo isagu waa kalhooyaada fursheed islaan soomaaliya dhashay wiilka diiga ku jira waa dhig qutiya wallahi islaan qutiyadaa dhashay kani ina fursheedka
ده في المشبر ده. أفهم كل إلى ساعة صنع هذا مركا قواكا تموت الشقاق من ليه تضبط كعب سي ستا صور كسوة السمين سوق هكذا بسعين والله فيسبوك دكا بركا كاقد حبي أنا ويدي وارموانا قانا محو مدافتا قبيل بك قبستا كل كهب وكهب عبان بدلي يا بالله اسمع العمر قيل واقبيلي واك المادري دي سكوة هريري اسمع العمر قيل اسمع العمر قول وانا تخيبالي اسمي قبل بكاء على الاحلام بدلي يا بالله ما وضع انا ورص الله كهربي الله صبح ده بكاء فاتن لكن ما اقبل كرينا ودي سدية تنجرة اي قطة دي داشي وادوك اقول لي كذا ما هاكو هذا يا ايو ودوك صوكو ايوريريما ماسك سار بيدي ايه مكان ما يمغلس وريبك ما يمغش الو ايه مكان اطول من في عيني ومن السوق قاعد يا وتري ريت جبتو وتري جبتو كان جبوتي وقت ما الله ولا تشتري وين ما الله ولا تشتري يا والله مش ما الله ولا تشتري والله ولا تشتري مش كل غويان ما أقبل كرينا محمد جيتا محمد جيتا هذا كلها الله يعني هذا إذا هذا العركار تي في ما تشرفتي ما تقاضي شرفتي ما تقاضي ما أبان كل شيء يا أحمد جيتا إذا عدي إني شرفت ما تقطع شرفت ما تقطع إذا عدي إني. والله بالله بحول ما ذو دين صلاة ما رأيك تبي ده أنا قرنين بروجرام كي أنا ما قرن مسألة ولش إلى كلام ما تكلم وهو نجيبه تبى لك شوي أوكي إيش اللي يربي بيد ليش قيني تبني سنة وها أنا فرشاد بلد شوقي أم مالو البقبيل آية يونس مساعد هاي وفر به آية أم ماسكي وفروخ شري وريدي قال فروخة هذا فروخة ويقطي دو قدسة كل عوين ما أدري المحان إصلاة النورة يا قرنينا بروغرام كي يا قرنينا إلى رجع كرني سنة البرنامج. كل كاسة بولي كل كاسة. بعد إمرام. شغال كل جرا. كنت أرد عندها سارة من مسألة. تقولي. وهي وريري ده. أوكي إيه بكم يمغلسين. يبقى مين مغشين وانا مكسف عن مين مغشين لكن ابلك يجي داي من كان بيروح ما نيا ده فوليوم سيفر بلا دام بدا يسمع حاسه ما يا دار الناس je peux rien faire وانا سخ صار كيت كي وحب بو صار ده يبقى مين مغشين سمر جدا ها بسويه ها وحوير ان ما غير انغو بالكيني أم بتبسنا أم بحناي وحنو بحناي اسمع العمر قبيلة دن أم نده حتى جسنا سكي قاد لهاي بون بحناي إنه وحنو بحناي إن الدلكيني وكرسي أم بحنن نحب أم بحن نلعب أم بحن إنه وحنو بحناي دلكيني وحر عيال كيني ونرفع عن حيستا وبد كيني وعانا حيستا ودن كيني وأن كل الله يسونايك لكن إلهي بين مدارينا ذلك ريان تذكر أقله إنك عياري أي وهو نجوتي دول لي يدور الشلق وش خيني ببلا التكنيسيان قوها
iyo islaantan labada sanena wareerisay, iyayna furshooda qutiyada dhashay, qutiyadii dhashay. Kuwa maanta liidera noo noqonaya iniga, kuwa liidera iniga noo noqonaya. Fuad ayaa la gareebay sekalkan, waa administrator sekalkan, dan talatiyaal fuad ayaa waan qol lahay. Halkan kale ayaa jooga. Waa falashaagi Ilyas, waa saan falashaa. Il est fier d'être né en Éthiopie, il est fier d'être éthiopien Ilyas. Ku faana commentaire la khadaw. Il est fier. Ku faana ya. Oo ku faana ya. Il est fier d'être éthiopien Ilyas. Haga kan la kaaba ku jira. Ii odiga taqatin dhagaha mis xaraanka kuliga haba ku jira. Oo waan wareernay. Ku fiis bayna haysta. War way noo tashadeen dadkani, war way noo tashadeen, war inaynu rogaan bay rabaan dadkani. Laakiin umadda reer Jabuuti oo dadkan dhegaysanayn maadareyaal, waxaan waa yakiyootan Itoobiyaanka nimanka nahaysay, Itoobiyaankiisii iidoorka nahaysta, iidoorkiisii halkan bugu waa seem wax anaa horta inii sheegay. Waraaniya bari fuad ayaan taageersannahay dartiis. Halkeedka aragteen islaan kule reer Jabuuti baan isku keenaya oo reer Jabuuti oo ka cadaaban hayahay marna waxay ku leedahay hebelka dadkii rarka lagaga furay Jabuuti haye oo kuwa noorka rarka lagaga furay maxaad ku hadlaada maanaynu wareerinaysa. Wareertii wuxuu wixii danihiina qabsada tun waad garanaysin islaanta ma taqaantiin dadka la socda bunbuunaya waa dad konfiis ku jiro ka dhaadhacsan reerkiina wax liidera male reerkiina soomaalida inta taageersan baa sheegay magacaaba reerkiina wax liidera male bukaac iska taageero kuwan kale ku baabinaa meeshu wax xumaatay burcali waa khusanaada burcali waa ciyaalkii magaalada wa from quartier 6 c'est pas un flasha comme Ilyas naaltalla alayk oo wuri waxa iga yaabisa il est fier d'être flasha oo kufan yaab Ilyas flasha d'origine éthiopien de mahan no ka keenay anagu maxaa hadda naga doonaysa ninkan prison de l'assemblée en éthiopien ga éthiopie soo sheega ciise karregisal amuu ciise soo amu yeesii sheeg amu yeesii kan no sheeg ayuu haa kan president de l'assemblée éthiopienne fédérale Adam Farah wa Ilyas Adam Farah oran la dhindiray Adam Farah oran meesha ku qabso silaba ton origine ma 21 km kare in iska daa dad baa le dad baa le 21 km kare ciisani baad ku timintay adigu waraaqada ku heshay iskool ku heshay halkan baad timid qurba halkana taa ishwe fooyugaagi waad kala daa je veux pas se mêler à ça wallahi soo diray inaad dartay telefoonkayga et je contacterai inshallah wallahi dad waxaad aragtay ka yar xishoodo ka aamuso nacab ka cabsado sawir ka soo sameyso war dharkan ka dhigeenaa wallaahi dharkan ka dhigeenaa sidaa dad ayb soo marka dadka reer Jabuuti aan maxaa lagu baqayaa anigoo og u garanaya dhibaatada haysata war hawshiina qabsada war noloshiina inagu samaysta war waxaan iska kiciya aku dawakhina dadkan dadkan xumaan baa ka buuxda qabyaalad baa ka buuxda naxli baa ka buuxda war dad baan anigu arkay fikradahooga ka arkay
inay taliskan bedelaan ismaaciil umrigii lama dulmiyo, inay ciise dhan meesha ka fujiyaan bay rabaan. Dad baan arko islaantan u daba socdaan reerkiinu xaggan bolitiga way ka liitaanay, kuwan kale ciise aanba soomaalida kale ku xumeeyo buu ka ataakay. Dad maxaa ka fikira si malheureux. سحر بعضهم واحد سو قرتي ساني عيسى ولا بروبليم الوغ سي عندنا زينو راح دويان انا عيسى اوري اثيوبيا اوري تشوتي سود انو لا انو دينو جوت ما تبغى تدري من هذا هو على وجهك ما تصور على كعب من نوع مو انقلان نتي ما بفكر تبتي ما آدم رو آدم فارح لأن عم عم جدانهم آدم فارح مش هكو قبصر إلي أساسا وغجي كي سبح حقا بوليتيكا إثيوبيا واحد ده يقول جوت محاكو ريلي وابا فلاشاب قلت عوين رد جوتيو ميشان بروبليم باجرة بوغ باجرة وليغا أكي لكن رد جوت وردال يرد جوت جوكت إيه دباتي سنة شو ميرتا ورس أبابلو واحد سكدو قادر وابين تدخل عمين نمك وابين وحبش لما حيات أنا أنا سوم أرمي والله وحبا ما هي ويودا قبيلة سيهين ويودا سوني سيهين إن شاء الله بروجيك نسلاتنا وضعتنا وارتوح البو سوب حدونا يدا تزاد وحبا عن كارو يمنا ياي سوب حدونا بروج وحي وضعتنا سوب حدونا سوب حدونا لكن ما هي أرتو لنتبوتيني هوشو دا قبصة ما حرس كدول كحية إنه واحد سمستا إنه نول سمستا inugu samaysta dhalada samaysta inugu waa been waxaan waxba inni ma hayaan waxba inni ma qaban leh bas dadkan gudaha joogay meen waa dadkan maxsanay oo tala leg bi ku xiran yiin ba in fadhi awi bas suuti aan bini moral mo yin suuti leenaya ka aan bini leen tinii na qabsada ka bas kii ku dhul xoray joogaano hadday waxay doonaan ku halaan dadii baad ku soo qaraacayso soo bax ornaysiin jirto donk yaku in intaa bay haystaan shanski inugu ma haysatin intaa bisa ma fahmaysin laakiin inugu walaalayaal meesha ka kaca kakaca meesha inugu waxaan iska celiyaa reer jibuuti haddaad kacadihin warta kani isdaafisiin problemka nima imanaya maata itaa bukaaca liidar inima wa sheegateen hadaad waa hor waxa waa hor waagi haddaad dimitraski waxaan isdaafin lahayd ما بقى عشان إربيبي وتومي كسب هذا يدي المحل كورا ده وخاب بس ترى يك إربيبي ده يا مانتا روايات كريمي صوت منها ما هو نجبوتي أو لغة صوت عي أو لغة صوت عي درس المعارض يا مانتا إني إن أنا ديركت مو إني أي لا أنا كنت جبوا بس تيجي كا كدر شخص إنسان لعب والله عند عندك أي أو ده يلا ده ردي يولس مصو لا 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 إن كان بس اللي قصوا قصبوا اللي جينا دخل عيالك هنا اللي يقرن اللي دخل ماشي كارين أيوه هل اللي هنا جبتنا في ذي يدو سميني ولا بكاء ولا إسقى ولا هذا كان كلا بيرخ مين اللي فوفر لغنا هذا متخون ما يقنان تكنولوجيا ما يقنان يخوي هلا لا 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 واحد نام واحد نك كلا ولا واحد نك نك وين نك إلى إن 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 بو هيا إن بو هيا بفهم كان بني هيا مش فيلم باجرا فيلم كان سو بحدونا انا والله ما امس محرون لو شاك ورا كبح مش اباي برح حوس برد عايز برو جس جس ولا برا باوس برافك لك كبح مين فاتن وابل فكرة بابل فكرة وأي إسلامتني قرمي صوب حدا أجل ذي يوهري كصوب حدا ما هي كصوب حدا ما هي كل الناس ديركت مو الفيزا انتري بي خبيل بتص وباريس وفرس بروجرام مدن ما حد صوب فرس بس آتن إيو سنة الله بتقول إيش يجي سنو وربروجرام كلا كوه دوبل مش
ninkii aan telefoon wallahi waxbu kala fahmaya oo fiirsada soomaalina intay ka qaadatay booda fulbool maxay duba la yiraahdo ana alfabet waxba kala garanayn iyo ku iyo fursad la yiraahdo suu garaabada ugu yiminaya ingiriiska jaadka in la joojiyo lacagti waayo oo sida in cumar lacag ugu helna facebook soo fariso mamaasan iyo qabiil inuu caaya haddii garaabada la joojin jaadka la joojin ingiriiska ina fursad sabab aragtay baba lacag bu beriga hayso jaadka abu iska iimi jiro lacagti baa ka dhamaatay ma bukaaco hawsha wadaa fiican laakiin bukaaco maxaa ku dan si kuwaasoon objectif objectif bay u leeyahay maxaa objectif kii waad iska ogtihiin bukaaco weligeed yaasin cawl kama hadasho waraabo kale weligeedna kama hadasho ku yaroo samata la yidhahdo beri arrin war aan yaasin cawl u dhiibay ka hadlayo arrinka ka hadalka iyo telefoonka daba qaatay mku lifka muxuu ku cidda waa nifican maxaa ku geeyey waati kabani biblistow sminis marki waa ninka kilaata dadka caawiya kaluunka dadka siisiya qalada ugu geegeeya waa ninka kaluunka dhan aadirka waxbay wallaahi wax fahma war ina geela doofaar inagaa iska kaxayn karayna dal dadkaas dhalinyarada iska kaxayn karaya mayna fuurshee ay qoramo dhashay oo dhiigiisu deecaani ur isku bedelay oo qabiil uun caayay qabiil uun mifahmaysa walaalaa rukulka maxay xalku waa maxay xalku waa maxay amaarsan cali filim baad wataa wallahi blog baan ku saaray abaay taariikhdaada uus kulka waxa weyaan inagu waxaan rabnaa in waxaan aan iska dulqaadnaa rabnaa laakiin middaa diidan hormi waxaa diidanahay warte mucaaridkiiba otaash baa loo qaatay waryaadahen wadadkan waa ka yaabanayaan war dadkan dalka in la badbaadiya doonaysi ma war horta mucaaridka badbaadiya mucaaridkiiba wax badbaadi loo baahayo oo taas loo qaatay erbebedi waa mucaaridka tasu qaatay waxaan inaa lilah wainaa ilah erbebedi baa mucaaridka maanta oo taan u qaadatay kawar waa bukaaco waa videoyada niga daawaday islaanta waa huna jibuutka la yidhaahda naanaabka iyo qabyaaladu ka baxay ina fuurshad usoo dhiibay ciisaha ay ka le-eh faodaga la yidhaahda dubadii maxaa la yidhaha inuu berjiga dhukaan joogo oo geeridii nebigaba ogeyn baba war naga fariista ilmaadale waxa kusoo gabgabeynaya allah haduu dhaa inankii yaraay bukay ilaahay ka cabsooda wallahi nila hadliyay ee turkiga jooga laf dhabarka la jeexayo xaalay tole programka bare uun anoona inaan ka hadlayan ano inaan ka hadla doonayan ba lacagtii u diray inaan doonay ba bare programka ku gooye lacagtii ani qaybteedii baraan u diraya baraan u diray ilmaadar yaalow is caawiya waxaan oo kale faa'iida mala wallahi horta dhexdeenaa is caawinay ina kaayar ee nii soo cawday ee niyiri iyo caawiya ilmaadar yaalow caawiya waxaad ku karaysiin aad ku daatiin ku caawiya caawiyan fadciyo bukaaco haddii dalkan isbeddel la doonaysana ahla wasahla laakiin horta arargaagayga aloo turkiga laga hagaajiso waa idaacaddeed waxa qabiiliya laga soo dhacaayo waa idaacaddeediba qabiilo laga soo dhacaya melisa for wuna waa kan uu ku jiraa wallaahi muu ku jiraa waxaa la yidhaha cabdi maxamed waa kan wallaahi muu ku jiraa uu ku jiraa waa kan hun la hadlay in ka yar
وين يرى دليل وين وريت بيت وين عدو يا والله مكرية عرف هيا عفر هيا وحدون هيا إيه إن كار مش شاب كسر ده الله الله يعافي بودي قلين بانقل يا بودي ما حكلو دوا شيء كوي يا نوتة إلي سيتي أبو مسلم تغير عاوية إلهي من نقول داري عاوية فيسبوك يسواك حلقة بكتيرا ويدي سنيا سرير بو والله جيفا مفاتن ما دري يا عاوية لعيت يا دبان وحالة وين أبحيان والله دوني برهم بيوكوي بتدخل لغا يا با بري مرك برا الله في سوقنا توس أونلاين بان نتوستونا أتراك بان والله بكتيرا يا وابحنا يا إنه آخره وحبتها قف يوتيوب تيوت ما تسنى دايركتين عاوي ولا ليان ان وريان ومقليا ميلي صفابر يهيليا سي طلبدا قف مقعدود من مقعد فيسبوك يسان ني صدريا اسغا له ليسين حكا بو كجرا سنو مقليا ميلي صفابر اوليا استاد بكير اوليا اج مركا اي نقطه قف عاوي idku motor wallahi soo qulisay muujiyo dadku inay akhbaagoon oo naxariista ka dhamaataan ni sheegaya ismaaciil umar wuxuu niga tagay inay yaro oo walaalkiina oo tabaca oo strategic oo laf dhabar qalaya weeyaan u gargaaro oo wax siiya halka ku jira wax siiya wallahi walaalaya siiya ilaahay baa ni bar ini barakeena wax siiya wax bixiya si normal إني بكوعي بكوعي هنا جبتي يودك دبوبة قتيل بس هو لا يراه ده إنه فرصة يين عمره إني سوكي دي ديمان سنورمان ويني هي بده دي نسعى عاملة والله ذاك ديجا الله بتقف بعد مرك جرجال موت الله رجوتي أو لا هو نحرس والله ملي سفابر يستار دكير يهيليا سيتي هيليا سيتي وأهل وأهل وصل على الأرض نحرس والله دبنا بجرجالتي أنا والله دورة هدو je pense la finu ya arkhia wallahi les premiers contributeurs manoya les premiers ana qat initiative ka les premiers ma la tabhna wallahi noqriya tabhna ya wa tabhna ya wa ina yar walaalkay weeyaan u waxba haysan oo qallin galay xaleebina bixiyan dooni oo inii sheego inigu arkhia oo na la barkiisa ma hayo milisa faber waxaan haya mugul muna ugul bintu waata gabadha ina gabadha wa bareeka kay joogtaa haddii in ka yar gargaarayso wala laakiin waxa gabadha iska fiican waxa gabadha fiican weeyaan laakiin iyadoo wax gargaarayso ma arag wallahi waa iska erday bi laakiin problem ma leh abbal wax soo qorda tipe le de tarien déjà frère tari même pas acheté da da batay wallahi to ko batay 25,000 ma wallahi anu uli kida yana lugu ku dhaxsta abba na dhaq qos wa noqtu sadar amar sal ali tan mesh ma khasaara ya khf nabbe wa daya alla caawiyo huno mulo ugul bunti nikaale miskin keenada dalkay ma caawina saay bibi wax doon iska ورتال وانا ني شيغ ولا لا يلو خويا ان كير فيسبوك اي سوال او كاب ني سو دي دونا افرت القف لايك بريفيو غون دي دونا واسا لا لي دوتين سغا ني شيغ ميسا دو ادريسيني سي ميش كلب لكن ان وحر ربا بران ربا الى دورو بريس كو وحيرو فعل وير اوروديو اسنا و كو بيرني كو بيريو برنا اصلا يعني مويا بريسون gargaarka uu naga waruuriyaa inuu isugu bixiyo ku biirana ma kala garnayna ilaahay oo ka ha saaxiibku wala ka ftamayaa ay ugu dignayaa inta wadu goonis inuu geenis ninka bra bro saaxiibka aad baan jecelahay amma san ala ma ka caawnaa erbibi batay erbibada caawnaa erbibi ma caawin karnaa مفات ولا لها كل كا سامن سوق دو إلى هاي العدو
miskiinkaayadna gargaar, ilaahay baa ni gargaaray. Shakaroon maalika xaggana ku jirta iyadu waa ciidan ka bukaaco ubun maxaa ku dhahdaa bebbebeb uuna shakaroone qof walba ee qof walba faleerkiisa sii anagu buunbuuninina uuna iyadu waxay buunbuunisa maayna waa taa wax ma bixinayso nabrina ka yar suu gargaar maanta weli bari ima siga shakaroon oo gargaar bixisa. Aye, mi insha Allah war waan ila kaftamayaa dibadgiinima waan wada jeclahay xaweyaan bukaaca kama soo horjeedno laba sane rajab daa u fiican wadi inkastee wallahi anig idhaa taba bukaaco waanu itaha oo sanado macaarid ku jira ma waan la kaftamaya sakarno waa si fiican baa isku naqaan waan la kaftam waa mujaahidad laakiin gelli ka dambe in ay ilmaadeen hiin baa waalo mafaatay oo dhinaca halkaa u jeediy mafaatay kaba walo anigu waa sahmina ani iyada anigu iyada waa sahmina kaba waxa weye madaryaal war waan wada salaamaya khayr baan igaga tegayaa sidaa maayeen la bukaa amitiitane laakiin alon turkiga naga hagaajiso wallahi naga hagaajiso adigar wallahi naga hagaajiso sideetan jirka asaasiqa qabiilada soo cahee war waa kaa ninkuu ku jiraa inanka yare la gargaarayo waa cabdi maxamed aamin cabdillaahi baa la dhahdaa waa ka anaa ni soo shaar kareen waa ka wallahi nuke waa ka magaciisa macaali yaayo soo dhawowna wariyaa buux bulaar roble waa ka isugu waa mujaahid mujaahid wallahi buux buraal rab marka walaalayaal khayr baa naiga tegayaa ninkii saaxiibkeeni maxamed jitaana waxaa lalahay maanta wuu iga dhintay tacsi baan u fadhiyaa cokaar t v waa ka obe noqotay cokaar t v khalaas waa lagu kala dareeray qoladii sentede guvernamentu stuarka sheeganaya u keenay waxbana ma weydiin sidaan anigu arkaya barnaamijka waan la socda waan dhegeysanaya su-aalada uu weydiinayay iyakaa soo qabtay dadkan mucaaridka diintoodaan aqaanaan oo kusoo dhex raagay saan anugu arkay su-aalada uu weydiinayay maxamed jitaa wallahi iyakaa soo qortay mulan iyakaa soo qortay su-aalada uu weydiinayay marka waxa weyaan isniinta waa arki doonteen sudan debarkale yaa imanaya cukaarti waxa ah weydiiyo fasalifa wax walbaan weydiin doonaa walaa kalkaan difqooda anu debarkale intaabaa ku jeclaya laakiin islaantan iyo tiibkeygu waa fulu yah wallahi waa lush waa bakler waayo waxaan arkaya anugu suwaaladan arkaya suwaa horta maxamed jitaas sidiisa kale saaxiibkey wuxuu iskaga dhashay nin rekartisoka imaariga wuxuu iskaga dhashay miskiinnimo waa qof iska miskiina moogtiin waa iska miskiina laakiin waxaa idaacadda inu sharafta ka qaada maxamed maaha idaacad waan la asaasno la asaasno waan kusoo daalnay radio t v waan kusoo daalnay inuu sharafta ka qaada maa waqtigeygii energigeygi oo dhan baa ku dhanay idaacadda cokaar t v inuu sharafta ka qaada maaha sharaftiina uu ka qaada maanta wallahi marka laleeyahay su-aale anugu arabnana weydiin war nagala tagada what the fack waxay maxay kadhigan tahay meesha waa timid waxaa anugu rabna ku weydiinaynaa isniinta wadarka dootin aldabrkrem wax walba waxa weydiinna inta dumare u soo qabeen weydiinna waxay taa weydiinna islaantiis ugu horreysay laga qaatan weydiinna xataa anugu aldabrkrem aldabrkrmsta kalkaan de fron wax walbaad weydiin karaysaa laakiin ekibkan munaafiqiinta annaga waxaan doonaya in su-aalada la weydiiyo waxaan waa loo shooyaa war in maadaa salaamada waa nagu salaamaya waxay fiicnaan sheegana maxaan ku dhahda malaa'igaha iska lahaa wixii xumaa ay sheegana falaashaaga ilyaas xasane sheednaankaa iska lahaa sidaa baan nigaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.